malaascaanood keliya ayaa noqonaysaa maamul goboleed ka tirsan waddanka soomaaliya sidee ayaa loo kala degaa gobollada sanaag iyo sool sida oo kale xaggee ayuu ku yaallaa gobolka cayn la yidhaahdaa maxaad kala socotaa sababta aanu ku suurta gelayn maamul goboleed soomaaliya ka tirsan oo laga sameeyo gobolka sool xaqiiqooyinka deegaan ahaaneedii gobollada bariga somalilan ayayna warbixinteennan daaha kaga rogaynaa iyo sida aanay uga talin karin marnaba dawladaaan somalilan ahayn laga soo bilaabo labadii kun ayaa waxa soo hoogaysatay qadiyadda s s i oo sool iyo sanaag iyo caynoo saddex gobol ah ku doodaya waxaana ay in badanba u xusulduubayeen inay maamul goboleed soomaaliya ka tirsan kaga dhawaaqaan bariga jamhuuriyadda somalilan hase yeeshee riyadaasi ayaa soo gebagaboobaysa marka aad warbixintan daawato kadib waxana aynu daaha kaga rogaynaa degmooyinka ay ka kooban yihiin gobollada sool iyo sanaag iyo sida loo kala dego gobolka sanaag oo ah kan somalilan ugu ballaadhan kana ah boqolkiiba sideed iyo afartan ayaa waxa uu ka kooban yahay lix degmo dadka somalilan ku dhaata uguna jecel ayaa degan labada degmo ee iska xiga galbeedka ee celef weyn iyo garadag waana degmooyinka eeda ah ee ugu ballaadhan jamhuuriyadda somalilan labadan degmo intaasi kadib waxaad gaadhaysaa magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag guud ahaanba gobolkan oo ka kooban lix degmooh ayaanay wax deegaana ka ahayn deegaamada kasoo jeeda gobolka sool haddii laga hadhi waayo waxaa jira saddex degmooh oo lagu kala magacaabo dhahar iyo badhan iyo laas qoray kuwaasi oo hoos yimaada gobolka badhan intii ay somalilan jirtay marka deegaanka gobolka sanaag oo lix degmo ka kooban loo eegona dadka gobolka kasoo jeeda sool ayaa waxa ay ka noqonayaan boqolkiiba shan iyo toban halka bariga fog ee gobolka sanaag dadka kasoo jeedaana ay deegaan ahaan ka noqonayaan boqolkiiba labaatan sanaag ayaa gobol noqotay kun sagaal boqol afar iyo toddobaatankii halka uu soolna noqday afar iyo siddeetankii oo uu ka kooban yahay afar degmo oo waaweyn أفر تندق مو أيا وحا وقوه الرئيسة أو قلبيتك تندق مدى عينا باها أي كنو ليهين داتكي سومالي لان دي بحرين تيدا وين وقا قيب قاتل مقالة دا عينا با أو هادا مدى قبل كسرار أيا وحى أي كتا قبل كسول بقل كيبا صدون وحا نكوحك تا حارون تا قبل كسول اللاس أي داتك قربة شوك أهي كسو جيدا وقتي كان حادر هي كرهي حيان إنا إمامو الكامضح بنا سومالي لان labada degmo ee kale ayaa lagu kala magacaabaa xudun <imitation> iyo tareex waxaana si weyn looga taageersan yahay jamhuuriyadda somalilan oo waxa ku nool dad nabada jecel gobolka cayn ayaan wax jira ahayn oo in badan dhegahaagu maqleen waxaana laga wadaa degmada buu hoodle oo hoos timaada gobolka togdheer guud ahaanba baadhista ay soo samaysay warbaahinta xogogaal oo aannu u daba fadhiisannay dad si weyn ugu dhuundaloola deegaan ahaan gobolada sool iyo sanaag ayaa degsiima ahaan waxa ay noqdeen dadkii somalilan usoo halgamay ee dib uxoraynteeda kasoo qayb qaatay boqolkiiba shaniyo lixdan halka ay gobolka soolna ka yihiin dadka jamhuuriyadda somalilan usoo halgamay boqolkiiba konton xaqiiqadan ay warbaahinta xogogaaldaaha ka rogtay marka aada ogaato ayaa waxa ay kuu soo baxaysa inaan marnaba laga samayn karin sool iyo sanaag maamul goboleed weliba dastuurka soomaaliyana waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badani inay maamul u gaara samaysan karaan su-aasha isweydiinta mudaninaha waxa ay noqonaysaa eaynu warbixinteenna ku soo afmeeraynaa malaas caanood oo keliya ayaa noqonaysa maamul goboleedxiehelkaagaasxaabtaada iyoqaraabaaadaogbkailsiad s fududacagugur marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaalkorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad aah lagaa qaadin dahabshiild howlfudaydiyahaaga maaliyadeed